Kuuriyada Waqooyiga ayaa tijaabisay gantaalkii ugu weynaa tan iyo sanadkii 2017-kii. Dowladaha Mareykanka iyo Jabaan ayaa cambaareeyay dardarta tijaabada gantaalada ee ay Kuuriyada Waqooyi la soo baxday siduu sanadku bilowday. Waqooyiga Kuuriya tan iyo 2017-kii ma tijaabin gantaaladeeda ridada dheer ee qaaradaha isaga tallaaba iyo hubka nukliyeerka, balse tan iyo markii uu hakad ku yimid wadahadalladii nukliyeerka ee kala dhexeeyey Mareykanka, waxa ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaallo kala duwan. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale wacad ku martay inay sii wadi doonto barnaamijkeeda nukliyeerka, gaar ahaan sidii ay u heli lahayd gantaallo xambaara madaxyada nukliyeerka. Qaramada Midoobay ayaa ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi inay tijaabiso hubka balaastiiga iyo hubka nukliyeerka, waxayna kusoo rogtay cunaqabatayn adag, balse gobolka Bariga Eeshiya ayaa si joogta uga hor yimid mamnuucista. Waxaana hogaamiye Kim Jong Un wacad ku maray inuu xoojin doono difaaca dalkiisa. Khamiistii, xukuumadda Pyongyang ayaa sameysay tijaabo kale, waana tii lixaad ee ay sanadkan sameyso. Waxay noqonaysaa tijaabadii ugu badnayd ee ay muddo bil gudaheed ah sameyso. Mareykanka ayaa walaac ka muujiyey arrintaasi, halka Kuuriyada Koonfureed ay ku tilmaamtay mid laga shallayn doono. Wardahadan Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Waxaan qaadanayaa isbeddelka tignoolajiyadda, kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dhexdeeda. Dahabshiil, ha u fududeeyaa maaliyadeed.